adeega dambaha leh shirkadda isgaarsiinta goolis telecom waa adeeg kuu fududeynaya inaad hal mar farin u wada diri kartid macaamiishaada. Macaamiil walbana farintu ay si gaara ugu dhacayso lambarkiisa, iyadoo loogu yeerayo magaciisa loona sheegayo qaanta ama deynta lagu leeyahay, waxaana ay farintani kusoo dhacaysaa ama ay kusoo baxaysaa magaca shirkaddaada. adeeggan waxaa loogu talagalay xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga, xarumaha caafimaadka, iyo goobaha waxbarashada. haddaba macmiil, si aad u isticmaashid adeeggan, ugu horeyn waxaad booqataa internetka adigoo ka gelaya browserkaaga, waxaana ku qortaa IP addresska adeegga dhambaal. waxaadna gelinaysaa usernameka iyo passwordkaaga, kadibna dooro bulk SMS. waxaa kasii dooranaysaa send SMS from file, kadibna soo degso warqadda tusaalaha. soo fur dukumentiga sida tusaalaha kuugu soo degmaya, kadibna ku qor listiga dadka aad farinta u diraysid adigoo diiwaangelinaya lambarka, magaca, iyo lacagta lagu leeyahay. kadibna ku laabo bogga dhambaal, waxaadna taabataa browse si aad u soo qaaddo faylkii, waxaadna ku qoraysaa farinta aad u diraysid macaamiishaada. ugu dambeynna si fudud u dir farintaada. fiiro gaar ah userka iyo passwordka waxaa ka qaadanaysaa xarunta kuugu dhow ee shirkadda. sidoo kale maaseedku waa inuusan ka badan hal SMS oo u dhiganta 160 xaraf. adeegga dhambaal ee shirkadda isgaarsiinta Goolis Telecom waxaa lagugu furayaa si bilaash ah. haddaba macmiil, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda. mahadsanid. Goolis Telecom.